cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay. Waxaan mar kale saaxiibyal waa habeennimo talaado iyo sii baxayso ayaa arbaco ayaana soo galaysa. Daradu waxa ay ku beegan tahay 13ka bisha 8-aad ee sanadka 2019. Cali Cumar Maxamed ayaa warka habeennimo soo saaray, anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali Saaqna waan idinla waramaya. Imankana ku soo dhawaada intii aad maqasheen gundigooda. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Jubaland ayaa maanta loo daariyay xilka cusub ee loo igmaday. War soo saaraha warka habeen Cali Cumar Maxamed ayaa warkan sii dheereynaya. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta la daariyay kadib munaasabad ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaana munaasabadaasi goob joog ka ahaa xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya gudiga doorashooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda dhaarinta ayaa ahayd mid si toos ah looga daawanayay baraha bulshada ay ku xiriirto, iyadoona la dhaariyay 73 xildhibaan ee xalay liiskooda la shaaciyay, kuwa oo koox koox loo dhaariyay. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubaland ayaa 8 ka mid ah waxay ahaayeen haweenka oo ka dhigaysa tirada ugu badan ee haween oo ka soo muuqda baarlamaanka maamulka Jubaland. Gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Jubaland Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo dhammaystiri doonaan labada xubnood ee ka dhiman baarlamaanka oo u baaqday sida uu sheegay qalad farsamo, lana soo dhammaystiri doono baarlamaanka Jubaland oo tiradiisu ay tahay 75 xildhibaan. Guud ahaan xubnaha xildhibaanada dowlad goboleedka Jubaland waa 75. Waxaa ka maqan oo aanan weli shaacinin laba xubnood oo arrimo farsamo dib nooga dhacay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan haddii la yiraahdo inaan ayagana aan u shaacin doono si ay uga qayb galaan shaqooyinka u yaala baarlamaanka. Kulankii ugu horeeyay oo ay yeesheen xildhibaanada kadib markii la dhaariyay ayaa waxay ninka ugu da'da weynaa waxay u doorteen gudoomiyaha inta laga soo dooranayo gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi Jubaland. Sheekh Cabdi Yuusuf Cali ayaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha kubeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka maamulkaasi inta lasoo dooranayo gudoomiye cusub. Cali Cumar Maxamed, Cali Soomaali, idaacadda Banaadir. Aad baad mahadsan tahay Cali. Shirka wadatashiga wasaaradaha boostada iyo weliba isgaarsiinta federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada dalka ayaa ka furmay magaalada Baydhabo. Cabdi Naasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan sii dheereynaya. Shirka wadatashiga wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka ah maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo looga hadli doono qodobada ay ka mid yihiin qiimeynta waxyaabaha ka qabsoomay kulmadii hore ee shirka, iyadoona sidoo kale lagu dirsi doono caqabadaha jira isla markaana lagu qorsheynayo qodobada mudnaanta iyo muhiimadda gaarka u leh dalka, gaar ahaan dhinaca isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale qorsheysan in lagu soo bandhigo qorshaha xilli kordhinta muddada waxqabadka mashruuca taakulaanta isgaarsiinta iyo mashruuca ballaaran oo dhinaca teknolojiyadda ah oo isku xiri doona qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Ethiopia, Eritrea, Djibouti, Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Nuur Sheikh Cade, oo soo dhaweeyay kasoo qaybgalayaasha, ayaa sheegay in sharaf weyn ay u tahay in lagu qabto shirkan oo ah kii afraad ee isugu yimaadaan wasaaradaha magaalada Baydhabo, isagoona u rajeeyay guul qodobada iyo ajendayaasha horyaalla shirka. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Puntland, Hishabeelle, oo hadallo kooban ka jeeday furitaanka shirka, ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalka kulanka, iyagoona ka mahadceliyey wada shaqeynta dhow ay suura geliyeen kulamada noocan oo kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo teknolojiyadda
حكومة الصومالية عبد الله بلا نور هي أتكي إن وزاردو أي مهمة غير سينة ستلدى يفكر كوزاردها دولة قبلية دادا سيلوغو ودى شقيو قرشة لغو ودى تشدي وزير كبوصدة إزغار سينة يو تكنولوجي دا إنجينير عبد عنشور حسن هي سيكوبان أغو هاللي وحيابيه وقب صومي وزاردة مددا كوبان يو وحيابها لغا فلانا يو قبقبا دا كولانكا يسوغونا حسي إنا يكا قوانتا هي وزاردة إنا ودتش جوكتاه يو حرير آدودو ووشتاقين لأي لطو وزاردها كسا عبسان وقدم بين تيم دحوينها مامل كوكو فرقة بالصومالية عبد عزيز حسن محمد لفتقرين ايا سير رسمي وفر اي شركة اسوقونا كولادر دارمين كسوق بقالي ياشا اينا مسكحة الشيلان كان الله شقيان سيدي لودر درقلين لها قرش ياشا قرن اي لحريرا يزقار سوينتا ايو تكنولوجي دا دلك عبد ناصر محمد محمود اذا عادة بنادر مامل قوليتك بوطلان ايا وركة صوصاري حلبانة دا عصب اي مامل كا جوبلان عبد الرحمن محمد محمود ايا وركة سيديرين ايا kadib dhaarintii magaalada Kismaayo ka dhacday maanta ee lagu dhaarinayay xilibanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland warka soo baxay madaxtooyada Puntland waxa lagu yiri dowlada Puntland ee Soomaaliya waxay u hanbaliyeenaysaa xilibanada cusub ee baarlamaanka labaad ee maanta la dhaariyay ee Jubaland oo ka mid noqonaya dowlada xubnaha ka ah dowlada federaalka ee Soomaaliya Puntland waxay bogaadinaysaa ayaa la yiri hanaanka ay u socoto doorashada Jubaland sidoo kale Puntland waxay rajaynaysaa in habka doorasho ay ku dhamaato hab wanaagsan dowlada Puntland ee Soomaaliya waxay ku dhiirigelinaysaa gudiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubaland in doorashada gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha ay u qabsoonto si daahfurnaan iyo waqtigii loogu talagalay ugu dambeyn dowlad goboleedka Puntland waxay shacabka iyo dowlada Jubaland ku amaaneysaa sida ay isku duubnida leh ay uga qayb qaateen sidii ay ku dhici lahayd doorashada in la soo doorto xilibanada ka mid noqonaya baarlamaanka Jubaland oo noqonaya xilibanadii labaad war saxaafadeedkan ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta lagu dhaariyay magaalada Kismaayo ee xarunta caasimadda Kumeelgaarku ah Jubaland xilibanada baarlamaanka Jubaland oo noqonaya kuwii labaad Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud idaacadda Banaadir hogamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa difaacay dooda Kenya ay ka doonayso badda geyiga Soomaaliya Xasan Nasiib Maxamed ayaa warkaasii dheereynaya Aadan Bare Ducale hogamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa mar kale soo hadal qaaday dooda dowladda Kenya ay muranka ku gelinayso biyaha dalkeena Aadan Bare Ducale ayaa sheegay in marnaba uusan ogolaanayn in taago ka mid ah biyaha dalka ama dhulka Kenya ay qaadato dowladaha dariska sida Kenya waa sida Soomaaliya, Ethiopia ama Koonfurta Suudaan. Aadan Bare waxa uu sheegay inuu isagu yahay qofka saddexaad ee ugu sarreeya dalka Kenya. Dadka Soomaalida ah faa'iido ay ku qabaan Kenyana aysan ku qabin dalalka dariska waa sida uu yiri. Aadan Bare Ducale ayaa waxa uu yiri aniga maalinkii waxaan ahay Kenyan, habeenkiina waxaan ahay Soomaaliya. madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale madaxda kale habeenkii waan iswacnaa dowladda kalena waxa uu soo hadal qaaday ama tusaale u soo qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Musafe Maxamed Cagjir iyo sidoo kalena madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeli oo uu sheegay in maalintii ay u dhasheen dalalkooda habeenkiina Soomaaliya ay yihiin waxa uu sheegay in madaxda Soomaalida ay inta badan degan yihiin Nairobi xaasaskooda iyo ganacsigoodana ay ku yaalaan gudaha dalka Kenya dhinaca kalena waxa uu raaligelin ka bixiyey hadalkii uu kal hore sheegay oo uu xusay in dad badan ay u fasirteen isaga oo uu sheegay in arrintani xal waara laga gaari doono lana soo afmiiri doono hadalka maldahan ee uu adeegsaday Aadan Bare Ducale ayaana muujinaya in ay jiraan siyaasiyiin badan oo dusha Soomaalinimo muujiya laakiin hagardaamada Kenya ay la damacsan tahay u fududeeya iyagoo eegaya danaha gaar oo shakhsiyadeed laakiin niyad wanaag iyo awoodda geesinimada kullaran ee ay leeyihiin shacabkeena ayaa qof waliba uu dheehan karaa in dowladda Kenya ku dhiiran karin in taaka ka mid ah dhulkeena si sharci darro ah ay kula wareegto dagaalka afka ee warbaahinta Kenya ayaa sidoo kalena ka dhigan dagaal mideysan oo dhan waliba ah kaasi oo u baahan in loo midoobo damaca aan sharciga ku dhisneyn ee Kenya Xasan Nasiib Maxamed idaacadda Banaadir aad baad mahadsantahay Xasan Nasiib musharaxiinta u taagan doorashada madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa qaaday xilwanaanta cusub ee maamulka Jubaland Cabdi Nasir Maxamed Maxamuud ayaa markale sii dhireynaya
sharaxiinta diidan talaabooyinka guddiga doorashooyinka ee Jubaland ayaa ku dhawaaqay magacyada waxa ugu yareen liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulkaasi Jubaland. Musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay ka biidiisan yihiin hannaanka guddiga doorashada ay ku soo xuleen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Waxay arintan imaaneysaa xilli xalay guddiga doorashooyinka Jubaland ee shaaca ka qaadeen liiska xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulkaasi. Waxa uu khilaaf ka taagan yahay hannaanka doorashada oo ay ka mid yihiin liiska odayaasha soo xulaya xildhibaanada iyo qaabka loo qabanayo doorashada maamulkaasi. Haddaba waa kan mid ka mid ah musharaxiinta diidan tallaabooyinka guddiga doorashooyinka ee Jubaland waxa uuna ku eedeenayaa in aysan ka fiirsan qaabka iyo soo kalanta hannaanka ay u soo xuleen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Mowqifka iyagu waa kii hore. Waxaan u aragnaa guddigan liiskan cusub ee lasoo saaray inuu sharci darro yahay oo uusan waafaqsanayn dastuurka Jubaland iyo dastuurka federaalkaba. Horeyna waanu uga hadalay, sababtuna waanu caddaynay haddana haddaan ku celiyo waxa weeye, waa midda koowaad liiska waxay ahayd inay soo saaraan odayaasha dhaqanka soo jireenka ama isimada soo jireenka ee Jubaland. Waxaana la socotaa qaar badan oo ka mid a in laga saaray liiska soo jireenka ah oo salaadiintii rasmiga ahayd qaar ka mid a inay ka maqan yihiin. Bayaanna way soo saareen, arrinta ay ku caddaynayaan 12 suldaan baa ka maqan. Marka dadada ayna odayaashii maaragtay ay matalayeen ayna soo qorin baa horta marka hore meesha ku qoran qaar badan oo ka mid a. Middaa waa middaa. Marka taas waxay ka dhigaysaa talabaad anu anagu tilmaanay waxa weeye qaabka iyo hannaanka uu ku socdo guddigu waxa weeye qaab aan sax ahayn oo khilaafsan dastuurka Jubaland. Ood arkayso inay boobsiis tahay la doonayo maaragtay in lagu afduubo doorashada, oo halkaas ayay ka caddahay. Marka anagu arrintan waa arrin waxay nala muuqataa khaldan oo nidaamku waafaqsanayn. Hawshii iyo mataqaana basiin ku sii shadaysa dadkiina sii kala fogeynaysa ayaan u aragnaa oo aan munaasab ahayn. Guddiga doorashooyinka madaxa banaan ee Jubaland ayaa xalay soo saaray liiska xildhibaanada cusub ee Jubaland, kuwaasoo gaaraya 75 xildhibaan, waxaana ka muuqda magacyada iyo beelaha ay ka soo jeedaan, taasoo ka duwan liiskii xalay soo baxay oo keliya oo ku qornaa magaca xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulkaasi Jubaland. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in xubnaha liiska cusub ay soo saareen guddiga doorashada ee la baxay golaha badbaadada Jubaland, waxaana ka dhex muuqda xubno dibajoog ah oo aan ku sugnayn magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid ah musharaxiinta ka badjiisan hannaanka guddiga doorashooyinka.